نن إنناك أيها الزوج صدي وحياة هاي إن دد هذا عقل بدن جوركو دي كهر أيها ناقت شروطك حرت جورك وحياة نترنك هل عدد أيام لا يهاي إمنو جور سن كرتيد إيش هيك أيو كير على داسي أمال الماء إن أهل علت كون عدانة عذر وحنا لا يهاي مرمر إقبطة كاسوا أوحى جعنتكو هاي وانسيدا يا كاسوا أوحى الله ليوحى جعنتكو هاي وانسيدا يا لقي يا بيه إني قطركو نقط قفك كلي عن رش لو ذا جاي عرنتاس لكن واقيانو ننكي ويابي قفت عذر كاسي ما قبت لكن واقيانو اي ربتها دو هدي ايس فهمي وايان اني وقوقبتو اساقن او دريمي وفكري وحونا يري انيقا ميد ايا ايو صور دعدي ما داما تادا ادي شاقتي وحان دونيا انيقا انا نكو شاقة هال علاد طوان لي هاي هدي ادو دوران كرتي دي هدي ادي قتي كرتي وحي كتر اي شاق انيقا بو مالين ما اينا كاقتي قدونو هال علاد ام هال عذر واد ليده هاي wuxuu yiri waxaan leeyahay cudur hilmaam la yiraado maanta hadii aan magaalada qof kula soo dagaalo caawriye amal ayaan qofka agteeda jooga ku garaaca laakiin mar walba maahan waa mar mar kaliya isagu qudhiisa wuxuu u rabaa hadii ay arinta iyada ahayd ay wax walba si deenaysa ula imaato inuu kaga arsado noloshii ayay ku midoobeen waa is gursadeen iyagoo isku faraxsan oo noloshooda iska wata ayaa maalin maalmaha kamida waxa ay tijaabisay naagtan sheekadii ay ninkani markii hore uga soo sheekaysay ayay cudurkii ay qabtay hilmaam cudurkii ay qabtay in wax ka farabaxsadaan shaax kulul ayay u keentay markuu qabsay isleeyahay ayayna si deesay alla cudurkii ayay qabtay intee tirsoori ayay dhulka ku dhacday wax yar ayaa ninkii gaaray uu ka booday laba habeen kadib markii ay ka soo wareegtay dhacdadaasna isaguna wuxuu soo qaatay habeen iyadoo jiifto ul saq dhexe markii ay mareysay iyadoo hurdo ayuu dhowr ul oo xanuun badan ka gadiyay war maxaad ii garaacaysaa markay soo booday oo ay tiri hal mar waxa uu ku yiri waraa lacagteedii isii soo kaama waayin isii lacagteeda mar qura ayay ku qaylaysay war ma aniga war waa xaaskaaga iyadoo dareensan in ay qabatay jiradii ahayd iyadoo dareensan in ay qabatay cudurkii ahaa inuu marmar ku soo kaco oo wixii uu maanta soo sameeyay waa caawa dib ugu soo laabtaan soori ayuu ku yiri xaaji nin aan maanta isheysana ayaan kuu maleynayay xaaskii oo uliya xanuunka badnaa ku dhacay isla maroorjinaysa ama meeshay xoqxoqanaysa ayaa ka tagtay sariirtii muddo markii ay ka soo wareegatay oo caruur isku dhaleen ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu weydiiyey heblaayo horta cudurkii leeleemashada ahaa ee gacmaha wax kaaga farabaxsan jireen buguma dhicin maalintii kadiba maxaa dhacay intay qosasho ayay ku tiri habeenkii aad igaraacday ayaa iigu dambeysay waana ka bogsaday cudurkii dulucdii ujeedada sheekadana waxa ay tahay in la isku fahmo xeelada in la isku fahmo sheekooyinka hoose iyo xeeladaha la damacsan yahay mararka qaarkood waa xal nolosha qoyska faa'iido u leh hadii la isku fahmo sheekadan waxay la wadaagay Cabdullaahi Xasan oo dadka beejka ku xiran qayb ka ah waa farsamadii iyo isku dubaridkii Maxamed Cabdiraxmaan Yangimoha.